waxa magaalada Awood weynay xarunta gobolka Daad-madheedh ka qabsobay subax lagu taageerayo xulka gobolka Daad-madheedh oo ciyaartii galabta goolka gaaray iyagoo xulka gobolka Xulka ka badiyay 4-0 hadaba dad weynaa ku dhaqan magaalada Awood weynay xarunta gobolka Daad-madheedh sameeyay subax ballaaran ay ku taageerayaan xulka gobolka Daad-madheedh iyagoo socod lug ah ku mariyay jidadka magaalada geesta kalena ku dhawaaqay halku dhugyo ay ku taageerayaan xulka gobolka Daad-madheedh dhalinyarada gobolka Cuqaasha haweenweynaha gobolka Daad-madheedh ayaa hambalyo u diray xulka gobolka Daad-madheedh maanta waa farxad waa maalin farxadeed waxaan hambalyo boogaadin aan la soo koobi karaynin oo farxad ku dhahantay u diraya xulka gobolkayga Daad-madheedh ee maanta guusha la yaab kale ka keenay stadium Hargeysa ka keenay ciyaarii gobolada Soomaaliland koobkaynu ku soconaa inaynu qaadno hadaalina hambalyo hambalyo waan ku farxsanahay markii ugu horeysay waan halkaan imaado inaan la kulmay guusha Daad-madheedh insha Allah inay qaadan koobka Soomaaliland oo inay qaadan rajaynaa insha Allah Allahu Akbar Daad-madheedh guul koobka guul koobka aad xargi aad weyn ha u soo hoydo aad iyo aad baan kooxda Daad-madheedh u hambalyeynayaa koobkana u soo hooyo gobolka Daad-madheedh anigoo amaanta aan farxaddayda la koobi karayn kuna faraxsan guusha ay soo heshay Daad-madheedh ilaahay iidankii ciyaaraha dambe harayna waxaan u rajaynaynaa inay koobka qaado sanadka maanta Daad-madheedh aad weyn guul Daad-madheedh aad weyn guul Allahu Akbar waxaan halkan uga hambalyeynayaa libaaxyada ciyaartayda duuleystayaasha gobolka Daad-madheedh waxaan leeyahay koobka soo qaada waanu idin garab taagannahay waanu idin hambalyeynaynaa halkan waxaan hambalyo ballaaran oo la koobi karin ugu dirayaa xulka gobolka Daad-madheedh waxaan leeyahay hadalkii maayarku wuu rumoobay waxaan leeyahay ku quus qaata maanta halkan waxaan aad iyo aad hambalyo iyo boqayd u dirayaa xulka gobolka Daad-madheedh oo maanta si aanan filayn u guuleystay annagoo ku rajeynayna markasta inuu Daad-madheedh noqdo gobol guuleysta laakiin maanta shacabweynaha ku dhul magaalada Awood dareenkoodu aad iyo aad u kacsan yahay waxaan leenahay guul markasta Daad-madheedh fi quluubina maanta geerayaasha gobolka Daad-madheedh meel kasta oo adduunka ka joogan dunida dacaladeeda dal iyo dabadba waxaan leeyahay hambalyo guul baan leeyahay taageerayaasha xamaasadda maanta gobolka ka dhacaysa jawigiisana maanta daawan doontaan oo ma caawa insha Allah aad baan idin wada salaamayaa sida dhismaha caalamka wax la dhiga caynkoodi shirkad ku caan baxday shaqaalo loo carbiyey howl waqti cayiman ku idleeya Awood Construction Company cajiib maaha waa cajaayib haddaad hayso cuud ka saar kirada ciilkeeda calaacalka joogtada qoyska ugu aqallada cajiib eesh calaa dhismo four bangalo four plot nus plot masjid bakaar iskuul sariibad u dhis bulshada u iibi caruurtaada ku casu marwada maxaa faarad cudoon adeeg ku cuntama Awood Construction Company ku diyaar waxaa cayrad aluminium agab furniture ku intira sida albaab daaqad qalabkii guryaha xafiis aan walba leh u doona Awood Construction Company alla yaa cizeg makiinada jaajiru qoday cadad walba oo aad dalbato Awood Construction Company wuu kaale laazim waa culays gaadiid ku cilba halaga caawo iska rogo ka dalba Awood Construction Company aan ku caawiyo tilmaanta waxa uu ku yaalaa Awood Construction Company agagaarka inay abdilne maxdaarka Sky Motors ayuu u dhow yahay wixii faahfaahintaasi dheer kala xidhiid taleefanada shaashada hortaada ka muuqda dhismaha cudoon caasimad waxa ku farayaraystay Awood Construction Company.